gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Jaanfale ayaa xarig ka jiray hotel cusub oo casri oo laga hirgeliyey caasimada gobolka Sanaag ee magaalada Ceergaabo, waxaana hotelkan cusub oo loogu magacdaray mulkilaha hotelkaasi Cismaan Cadami ayaa waxa ku kooban yahay qeybaha jiifka iyo cuntada. Waxaana munaasabadii xarig ka jaristaa sidoo kale kasoo qeyb galay maayirka degmada Ceergaabo iyo weliba atriyaha qeybta bileyska iyo saraakiil kale iyo xubno kamid a mas-uuliyiinta shirkada daryeel u qaabilsan gobolka Sanaag oo ah shirkada hotelkan casriga ka hirgelisay caasimada gobolka. Waxaana munaasabadaasi wareyntii halkaasi ka kala hadlay amaanejarka shirkadaasi gobolka Sanaag u qaabilsan Maxamed Jaamac Aadan iyo Maxamed Axmed Cabdi Dheer oo ku hadlaya afka mulkiilaha hotelkaasi. Waxaanu aada ugu faraxsannahay annagoo maanta gurigii koowaad iyo hudheelkii koowaad ee aanu magaalada Ceergaabo ka dhisnay dhowaana nimi aanu maanta ku wareejinayno mulkiilihii lahaa oo dhan noo dhammaaday. Runtii dadweynaha gobolka Sanaagna waxaan ku baraarujinayaa waa maal gashada dalkiina iyo dhulkiina. Dhulkeennu waa hodan, waxaan u baahannahay inaanu waddankeenna nabadgelyo ku maalgashano. Laga bilaabo barasaabkii, maayarkii, saraakiishii kale ee ciidamada ee Somaliland iyagoo iyana runtii si fiican ugu dhiirigelin doona dadka sidii wax loo maalgashan lahaa, especially qurbajoogta. Marka haddana daryeel waxay wareejinaysaa hudheelka, marka waxay ku wareejinaysaa mulkiilihii oo ah ninkan bidixdeeda taagan, waa Siciid Cismaan oo ka wakiila aabihii oo hudheelka maalgeliyey. Marka waa inaynu u ducayno dadka shaqaburna oo ka dhici doona, waa inaynu u ducayno deen wax soo kordhiyay maalgelin, wax soo kordhiyay bilic. Waxaana sidoo kale halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta shirkadaha iyo weliba mas-uuliyiinta maamulka degmada iyo gobolka iyo waxa hadalladoodii ka mid ah sidatan. Dacsade had iyo jeer u heelan inuu magaalada maalgashada kaliya ma maalgelina ilaa 20 dhisme oo kale iyo beer iyo dhul badan uu magaalada ka dhisay oo ku maalgeliyey. Waxa weeye waa kii ugu dambeeyey kani, waana hotel casri oo aad aragtaan sida loo qalabeeyey. Runtii wax badan buu kusoo kordhinaya magaalada. Gobolka Sanaagna horumarkii ugu horeeyey ee la bilaabay ayuu ka mid yahay. Waxaanu kala hambalyeynaynaa shirkadii dhistay oo ah Daryeel Construction Company oo runtii ah mashruucii ugu horeeyey oo halka ka kaabato Ceergaabo dhismihiisana maanta farta laga jiro. Runtii aad baan u hambalyeynaynaa, waa dhisme qurux badan. Waxaanu iyagana leenahay Ilaahay tacabka hadin barakeeyo idinka iyo aqoonta aad ku dhisteen oo noogu guri aad qurux badan ay shirkadan u dhistay. Waxaan leenahay adinkuna aad baa u mahadsantihiin. Waxaan u mahadcelinaynaa ninkii dhisay, runtii hantidiisa geliyey ee hudheelkan dhisay u quuray. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa wixii uu geliyey inuu Ilaahay ka siiyey iyo wax ka badanba. Hotelkan mulkiilaha soo kordhiyey waan ugu hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay jazaakallahu khayran. Ilaahay maaragtay hantidii aad gashatay ciwadkeeda ha kuu soo celiyo. Qurbajoogtana waxaan leenahay ee ku dayda wuxuu ka tarjumayaa sida nabadda iyo maaragtay population-ka ee gobolka ama degmadu ay maaragtay samaynayso horumarka degdega ah. Mar haddii ganacsatadii ay isku soo dhiiranayso hantidooda gashanayso, waxaan leenahay waa arrin loo baahnaa. Waxaan naqirayaa Cismaan, waa ninka qura qurbajooga hantidii isagoo gol Ceergaabo maa hudheelkan oo qura. Hanti badan buu magaalada ka dhisay, hanti badan buu ku leeyahay. Waa ninka qura qurbajooga ee aaminay Ceergaabo mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan leeyahay Allah u barakeeyo riyey ee hoteela ee iminka laga dhiso magaalada Ceergaabo. Waxaan leenahay aad iyo aad baad runtii aan kugu ammaanaynaa. Allah ku barakeeyo hudheelka aad dhistay, irsiq waasic oo khayr qaban Allah kaa siiyo. Shirkadda Daryeel waxaan leeyahay waa shirkad aad iyo aad ku dayasho u mudan. Runtii dhismo fiican bay dhistay, dhismayaal hore oo badan oo runtii aad iyo aad u qiimo badanna way dhistay. Cali Aadan Daahir, telefishinka caalamiga Home Cable TV, hotel Nayuu Cadami ee magaalada Ceer.